dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dardaaran u jeedisa qaybaha kala duwan ee warbaahinta xilli dalka uu wajahayo xaalado adag. Wasiir Cismaan Abuukar Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaqyo ay jirtay dowladda Soomaaliya ay kasoo jawaabeen hay-ado dhowr ah oo garab siinaya dowladda Soomaaliya marka ay yimaadeen musiibooyin bini'aadamnimo. Xaalad abaareed ee ka jirta gobolka Gedo ayuu sheegay inay wax badan ka qabteen xaaladda gobolka Gedo oo dadka qaarkiis u geeriyoodeen dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanada gobolka Gedo. Wasiirka maaliyadduna wuxuu inoo soo koobay baaqyadii dowladdu dirtay in laga soo jawaabay. Wasaaradda maaliyaddu iyo xukuumaddu wixii waajibkeeda ahaa way ka gudatay shaqadan ay qabanayso. World Bank uu ka soo jawaabay baaqi la diray maalintii dhaweyto. Waxaanay dardargelinayaa in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan OCHA oo United Nations ka u qaabilsan arrimaha gargaarka, iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay-adihii kale islaamiga ahna waa ka soo jawaabeen. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa labada bilood Maars iyo Abril in wax gurmad macno leh uu gaaro. waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo cabdishakuur saami oo ka socda strong togada hay-ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadooda biyaha geysay gobolka Gedo. aad baan ugu mahad celinaynaa. waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay ku sii socdaan tog dheer iyo soolo meel aad looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay. iyagana waa u mahad celinaynaa. cabdifitaax waan sheegay oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqooyinka ugu badan ee coordinationkana haya. aad iyo aad buu u mahadsan yahay cabdifitaaxna. waxaan ku soo gabagabaynaynaa shirkeena jaraa'id, saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka koofirka iyo ka abaaraha labadaba oo la isu taago badbaadinta dadka. waa dadkeenni. waa mahadsan yahay wasiir Beele, si fiican buu u dhigay. biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. tusaale ahaan gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo, shan ka mida waxa mara webi, shan degmo ka mida webi baa mara, ceel waaq mooyaane shanta kale. marka waa in laga faa'iidaysto. سكرية عثمان عبدي راضية تلفشك ستي جوار.